وسارد خيرات بيها أقاسمها جود وسارد خيرات بيها أقاسمها جود وسارد دستورك أي هذا عالمي يجونا نقل سوق يبقى أما وحكة عاوية إنستيوت كان فرسمو ما أنت إنه هل كان كوه إنه كان شبين تيسي أرضي لك بحيسي أو أدفع دي سدحات أقاسم ياشا كل دون أي وسارد خيرات كبيها شقال وينها مرت شرفته بهذا صحافته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت هل كان وحين كوه إنه قلن شبنتي دفع دي سقالات أرتي ما حد كان كقلن شمسي فرصة ماذا قعنته بيها رونتي وحا قران كراون باهيد بيود أرتو مرد ماتو باهيد بيود مرد ماتو وحا قران كرا نمبيا كشقي ما انت باهيدا أرتي ذان إنا سيوت كان كقلن شبسي نمبيا كشقي ومبا قران كرا هي أنو مدهن بيا كسو شقين هي وحان حسوستا أنو قوتشو غراري دبول eel ka qoday oo hargeysay min leeyda uu jabay raarida bool hargeysay waxay u jirtaa 257 km barbarir waxay u jirtaa 157 km dibadnay tan halka ka tagaan soo eega eelkii anoo aan farsamo gacan lahayn dibadna markan duul istaaga eelkii aan arkay inuu wax ka xuyeen oo qaldan yahay hadana dib aan u soo doonay qofkii technicianka haa ay waxan ka shaqeynayay oo hadana dib u qaaday oo soo eegay oo ii sheegay waxa ka xun oo hadana dib u soo doonay waa imisa kilometir waxa ilaahay maadiya maanta deegaanada eelasha biyo ka qodan yihiin haday ardayda maanta farsamada biyaha u baratay ay dul taagan yihiin ay telefoonka ku soo hadlaan oo ay eelka waxaasi waxaas ka xun ha loo keeno oo safar ku noqon karo uun hal mar oo la tago isaguna oo farsamadii garanayo gacanta ku hayo sameynayo waa wax ilaahay looga mahadiyo runtii iskuuladan farsamada gacanta waxa weeyaan qarankan aad iyo aad ugu baahan yahay waa ogtiin dadkeena dalkeena inta aan ajnabiya ee ka shaqeeyso uun farsamo gacan dallays bixin kari maayo hadii aanu lahayn dad technician ah oo farsamada gacanta ugu qaabisan wadankooda inay uga shaqeeyaan waayo waxaa sanad walba ka baxa arday ilaa 15,000 oo arday ayaa ka baxa jaamacadaha 15,000 oo arday oo jaamacadaha uma hayna xafiis waad ogtiin oo reeri wees wada dul fadhiyaan shan arday oo master iyo degree haysta ayaa reer walba dul fadhiya shaqay doonaya xafiis bay doonaya laakiin maanta nimankani markay maanta halkaa ka baxaan barito laba noloshoodu way dabarayaan tii reerkoodu way dabarayaan cidna wax ugama baahna marka waxaan dowladdu maanta waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa in ay iskuuladii technicalka ahayd furto oo ay xoogga saaraysa si looga baxo formalkan aynu ilaa ingiriiskii aynu secondary ka baxayna jaamacadda galayno ee hadhowna dadka ay wada baahanayaan xafiis intay wada fariistaan inay wax wada qoraan runtii taa in laga baxo oo farsamada gacanta aynu xoogga saaro oo dadka dhalinyarada ah intooda badan gabdho iyo wiilalba ay xoogga saaraan in ay farsamo gacan ay bartaan waxaan maanta aad iyo aad ugu farxi lahaa iyadoo halkaa saddex gabdhood oo koofiyad daayal waa iyo dareeska cascas xiran oo saddex gabdhood afar gabdhood ku jiraan runtii waxay ahaan lahayd wax qurux badan bay ahaan lahayd laakiin waxaan gabdhaha ku boorinayaa inkastoo injineero jiraan oo ay injineero aad u wanaagsan wasaaradda khayraadka biyaha ka tirsan yihiin fiil kana tagaan kana hawlgalaan haddana waxaan jeclaa in istuudkan in ay gabdho ka baxaan maamule kolay waxa wanaagsan gabdhaha inagu ugu dhiiri geliyo inay iyagu ka soo qayb galaan kolay anigu horta farsamada gacanta waan jecelaho xiisad dicfada tobnaad waxaad ugu daraysaa inaan hal xiisad galo maalintii oo aan barto farsamada gacanta waayo aad iyo aad baa waxaan u jecelahay.
إن أنا بتوفر سمارك عن تواي بهيدا يجوانا مدن وسي وها هل كان أن وهم بليانا يا مانت أو أن ولي هاي كونغراتوليشن شان إيا توماك أرتاي إيا هل كان كالين تبيي أدي أدبان إدون كما هاد نقيا وأدي سود وينينا وحان لي تمر قبل هنا وين كسود يرزان فرسمارك عن تا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن كسور دوين دونا وسيركا وسهرد خيرات كبيرة بسم الله الرحمن الرحيم صلاة وسلام